حقيه هري جودي حسبك معارض كاي سومار لا نعيد محمد علي يوسف جير يا حقيه ورفاف انت حسبك عدالة يا دريال كوعد يوسف كيس عبد الله يوم انت شير جلايد كو قبطي حفيز كحسبك وعيد مقالده هرقيسة هيا واحد جواب كل الكبحيين ايدي موسو جيدي فيين كمدحتو ايدي سوماري لان قدوميه حسبك معارض كوعد انشنير فيصل علي ورابي يو قدوميك حيين كصدحات حسبك وعيد مجاهد علي يوغو مسؤولين تنشيقين حكومة مدحوين احمد سيلاي حسبي يدا معارض كامرك ايش gan daldaloolada ay leedahay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaayo ayaa aflagaaday socod kasta oo uu sheegay daldaloolada ay xukuumadani leedahay mas'uuliyiinta arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yiraahdeen waxaan maanta doonayaa inaan ka hadalo hadal ka yimid nin lagu sheegay inuu yahay afayeenka madaxtooyada oo la yiraahdo dhuxul oo isagu ka shaqeyn jiray idaacaddii hore ayaa loo oran jiray kuna aan baxay aflagaadeynta iyo iska horkeenka marka laga tago tii uu markaa idaacadda ka hayay ay u dheereed iska horkeenka xitaa beelaha oo masaladii ama shaqaaqadii ka dhacday galbeedka waxyaabihii buunbuuniyey iska horkeenka ay ka mid ahayd hadalladii idaacadda ka yiraahdo la garanayo isagoo taariikhdiisu ay ku salaysan tahay aanay mustawo u ahayn inuu ahaado kii u jawaabi lahaa Faisal Cali Waraabe iyo injineer Cali Gure sababtoo ay tahay marka Faisal Cali Waraabo laga tago wuxuu u soo qabtay umadan iyo dalkan la garanayo iyo inta mushkiladeed ee uu ka badbaadiyay iyadoo uu soo qabtay waliba iyadoo jar ka laalaada ama ka dhaadhacaysa uu soo qabtay gacanta jiritaankan qaranimada Soomaaliland ee la harsanayo oo ahaa ninkii asxaabtan imika aynu ku faanayno waqtigii kulmiye registration-ka diiday oo ahaa ninkii ugu horeeyay ee ku baraarujinayay ku guubaabinayay marxuumkii Maxamed Xaaj Ibraahim Ciqaal in axsaabta qaranka la furo oo ay tahay tan uu imika inankan yiri madaxtooyada uga hadlayo haddii aanay taas jirteen meesha ma yimaadeen waxaan maanta doonayaa inaan in yar ka nidhaahno hadal xalay ka soo yeeray afayeenka madaxtooyada anigu oran maayo waa afxumaynta madaxtooyada hadalkaasoo aada moodo inuu u sheegayey miidiyaha lokalka ah kaasoo afxumo iyo cay iyo aflagaado ku ah qarankan uu isagu afkiisii ku hadlayo ayaan doonayaa inaan yar ka idhaahdo hadalka xalay toole miidiyaha ka baxay ee adduunyadu dhan laga daawanayay may ahayn wax hargeysa oo kaliya laga daawanayay may ahayn wax laga daawanayay ee gobollada Soomaaliland oo dhan may ahayn waxay ahayd wax adduunyadu dhan laga daawanayay bay waxaan horta shacabiga xaal ka siinayaa